waxaan joogaa duuleedka degmada Kaaraan meel dhinaca xeebta xigta halkan waxaa lagu magacaabaa deegaanka xeebta Luulka dabcan waxaa laga sameyn doonaa Marina Beach deegan ama Marina Beach waxaa laga sameyn doonaa deegan iyo dhismayaal ebit Soomaaliya aan hore loogu arag kuwa casri ah aad u qurux badan waxa iga dambeeya ee dabcan ciidankii gaarka ahaa ee Covid gudud ee madaxtooyada gaadiid ee kala duwan iyo gaadiidkii sidoo kale ee dhismayaasha deegaankan ka shaqeynayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud xubna ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano iyo wafud heer caalami ah iyo bulsho iyo ganacsato ayaa halkan iimaanaya waxaana lagu qaban doonaa munaasabadaas weyn oo lagu dahfuri doono ama xariga looga jari doono deegaankan dhismayaal casri ah ayaa halkan laga sameyn doonaa oo ay maal gashteen ganacsato Soomaaliyeed dabcan dhismayaasha kale wuxuu ugu duwanaan doonaa meel hawo ah xeeb aad u macaan ayaa halkan saaran tahay dad badan oo sidoo kale maal gashtayaal ah ayaa lagu casuumay munaasabadda si ay u dhindeeyaan oo ay u qiimeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ku dhiirigelinayay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkooda u huray in maalgashigan ay ku sameeyaan ayuu halkan ka jeedin doonaa sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadli doona muhiimadda ay leedahay in xilligan waddanka la maalgashto in laga shaqeeyo horumarka iyo dhismaha dalkeenna oo ka soo kabanaya culad iyo burbur muddo 30 sano ah waxaan idin la wadaagi doonaa khudbadahaas iyo quruxda iyo wanaagga halkan maanta ka jira internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah